xabaddu anuu markay igu dhacaysa dadku waxay isleeyihiin Bilaal ma dagaalamay, wax muu sameeyey, qofku muu arkay maya. Anigu meeshaan fadhiyey waa sii jeeday xabaddu sida igu dhacday. Bilaal Bulshaawi waxa uu ahaa caawiyihii masaakiinta, balse maanta isaga ayaa waayey cid caawisa. Bilaal, oo xilligan ku sugan xaalad halisa, ayaan kuu soo gudbin doonaa daawade sabab la yaab leh oo la isugu dayay in nafta loo dhaafiyo iyo qofkii isku dayay in uu dilo oo la ogaaday. Sidee ayuu u dhacay weerarkii bistoolada ee loo adeegsaday dhaawiciisa halista ah, iyo xoogo kale oo qarsoon ayaan kuu hayaa daawade. Balse marka hore waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa daawade inaad kanaalkeenna subscribe taabato, like dhahdo si uu muuqaalkan meel dheer u gaaro, dadka masaakiinta ahna ay u dareemaan in uu maanta caawinaad u baahan yahay ninkii shalay soo garab istaagay ee sida weyn u caawiyey markii ay abaaraha iyo gaajada u haysay. Sidoo kale inaad la sii wadaagto saaxiibadaada kala duwan muuqaalkan ee kugu weheliya baraha bulshada. Bilaal Bulshaawi, caawiyihii masaakiinta, ayaa xilligan ku jira isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo weli lagula tacaalaya dhaawacyadii halista ahaa ee soo gaaray. Bilaal Bulshaawi, oo loo yaqaana madaxweynaha TikTok-ga, ayaa labadii bishaan lagu dhaawacay maqaayad ku taalla isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho kadib markii uu soo weeraray qof ku hubeysan bistoolad. Laba xabad ayaana ku dhacday, kadibna isbitaal Digfeer ayaa loola cararay ee uu ilaa iyo haatan uu ku jiro. Bilaal Bulshaawi ayaa waayey caawinaadii uu shalay u sameynayay dadka masaakiinta ah ee abaaraha la tabaaleysan, balse maanta isaga ayaa u baahan cid caawisa. Dadka Soomaaliyeed ee leh damiirka Soomaalinimo iyo diirka naxa ayuu ka codsaday inay caawiyaan, waxaan uu sheegay in uusan maanta haysan wax uu isbitaalka isaga dhiibo. Bilaal Bulshaawi ayaa muuqaalkana kuu soo wada daawaday waxa uu ka sheekeynayaa sababtii loo doonayay in nafta loo dhaafiyo iyo ciddii dili rabtay, iyo sida uu ku dhacay weerarkii naftii lagu dhaafin rabay ee labadii bishaan ka dhacay maqaayad ku taalla isgoyska Banaadir. Balse ka hor muuqaalkan daawaday, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka subscribe taabato, like dhahdo, oo aad u sii sheer gareyso saaxiibadaada kala duwan. Xabaddu anuu markay igu dhacaysa dadku waxay isleeyihiin Bilaal ma dagaalamay, wax muu sameeyey, qofku muu arkay maya. Anigu meeshaan fadhiyey waa sii jeeday xabaddu sida igu dhacday. Ogaal lama sii fadhine, toosan dhulka ugu dhacay. Toos markaa dhulka ugu dhacay, waxyaabaha cajiibka leh ee aan ka xasuusta waxaa ka mid ahayd xoogaa ogaalkayga wuu maqnaa, anigu maan ogeyn mar allaale. Markii aan xoogaa aan mantagay, dhiig iyo cuntadii aan soo cuna aan mantagay, waa gabar isoo dul istaagtay. Bilaal, baan soo baxshay. Okay, Bilaal, hadal. Dhammaan dadka komitiida noogu duceynaya, dadka giftiida soo diraayaba, intuba waan u mahad celinayaa dhammaantood. Keliya inta kuma eka, dad baa laba dollar, hal dollar nambarada iyo akoonada aan sheegay ku soo diraaya ayagu u mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay jazaakallahu khayra jazaa, Allah idinka abaalmariyo. Qof walba oo awoodo intuu komitiga intuu aado, profilkayga intuu aada linkiga ku dhufto oo goofa raysanka wax ku shubi karana, asigana waa u mahadcelinaya. Qofkii noo sheergarayn kara snapchat haddaad leedahay noogu sheergaray, haddaad leedahay facebook noogu sheergaray, whatsapp haddaad leedahay noogu sheergaray, xataa tiktoka waad noogu sheergarayn kartaa. Siiba waxaan ka codsanayaa dadka muuqaalada layfafka ka duuba ee sheergareeya in ay intay noo duubaan gaarsiiyaan dadka. Insha allah waxaa rajeynayaa dadki aniga aan kusoo dhex barbaara waa idinka. Aaladaana anigu kasoo askumay, iyadaana maanta laygu ataagay, iyadaana maanta laygu beegsaday, iyadaana maanta rabaa inaan dib ugu soo kabsado. Ducadii ah idinka idinka helaana kusoo kabsaday. Waxaan rajeynayaa
dowladdaydu waa idinka, idinka dowlad ii ah, idinka i hogaamiya, idinka dad ii ah, idinka walaal ii ah, idinka qabiil ii ah. Shalay markaan baxayay ee aan gada aadayay ama aan gobollo kale aan aadayay, mudugba aan aadayay, umaan aadaynin qabiil, umaan aadaynin qolo, umaan aadaynin shaqsi, walaalnimo, ehelnimo, asxaabnimo, Soomaalinimaan u aaday. Alxamdulillah, calaa kulli xaal, abaalmarinteedana Ilaahay wuu i tusiyey oo xaqadu halka ay iga soo gashay iyo halka ay ka baxday dhaqaatiirtu markii ay qaliin, sababtoo ah xaqadu dhinaca iga soo gashay, dhinaca kale ay ka baxday iyo meesha ay iga soo gashay waa kaaf iyo kala dheeri. Qamar, Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay. Waa kaaf iyo kala dheeri sababtoo ah xabadu dhinaca iga soo gashay waxaa ku aadaneed xididka halbowlaha ee wadnaha taga iyo laf dhabarta ayaa ku aadaneed. Xabadi sidii ay u socotay labadooda dhex bartankoodii martay, iyadoona xididkii taabanin, laf dhabartiina taabanin. Dhaqaatiirtu waxay inoo sheegeen, ay ii sheegeen, ani laftirkayga ay soo gaarsiiyeen in xabadu haddii sinti yar ay dhinac u leexan lahayd ama dhinaca kale u leexan lahayd, danna ay dhimasho ahaan lahayd, danna ay naafo ay ahaan lahayd. Laakiin Allah muusan dhihin, Ilaah ayaa nagu badbaadiyey, Ilaah ayaana sababay in ay mucjisadaas ay dhacdo. Alxamdulillah, calaa kulli xaal, waxaan rajaynayaa insha Allah, anigu waa ku cimri qaatay, waxaan rajaynayaa saaxiibada i daawanaya ayaguna inay ku cimri qaataan, ay Ilaahayna ay u dhawaadaan hadduu Alla idmo. Xabadu anuu markay igu dhacaysa, dadku waxay isleeyihiin, Bilaal ma dagaalamay, wax muu sameeyey, qofku muu arkay, maya. Anigu meeshaan fadhiyey waa sii jeeday, xabadu sida igu dhacday ogaal lama sii fadhine, toosaan dhulka ugu dhacay, toos markaa dhulka ugu dhacay. Waxyaabaha cajiibka leh ee aan ka xasuusta waxaa kamid ahayd xoogaa ogaalkayga wuu maqnaa, anigu maan ogeyn mar allaale. Markii aan xoogaa aan mantagay, dhiig iyo cuntadii aan soo cuna aan mantagay, waa gabar isoo dul istaagtay oo ashahaadkii ii qabatay, ashahaadkii aan qabsaday. Markii hore wax awooda maan lahayn, awoodaan yeeshay, Ilaaha awood leh, awoodaan yeeshay oo aan ku hadli karo. Ashahaadkii aan qabsaday, ashahaadkii markaan qabsaday waan soo fariistay, maanan dhihin dadow i badbaadiya, maanan dhihin halay badbaadiyo, waxaan afkayga ku qabsaday ashahaadka iyo Ilaahayow i badbaadi. Waan fariistay gabadhii isoo dul istaagtay, kumanaan kun oo qofood waa idul taagneed, ma arkayna ilaa gabadhaas mooye. Gabadh fanax leh, xijaab weyn wadato, oo wejigeeda nuurka baxaayo, oo ashahaadka uun afka igu hayso, Bilaal ashahaadu, Bilaal ashahaadu, ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna muxamed rasuul, afka igu qabatay. Almuhim, ashahaadki marka afku qabsada oo awooddii uu Ilaahay isiiyey uu isoo fariisiyey, oo aan gabadhii aan arkay oo laysoo qaaday, laysoo dhaqaajiyey, mar allaale markii aan isbitaalka aan imiday, mar ogaalkaygu wuu baxay, waan soo laabanayay, waa baxay, waa soo laabanayay. Mar walba waxaan ilaalinayay qalbiga iyo dareenka waalidkayga, waxaan isku dayayay mar walba aan soo nibdaaday inaan familka aan qanciyo, in aan hadal aanan dhihi karin aan iska qasbaayay. Almuhim, ugu dambeyn waxaa dhacday in dhiig joojin la ii sameeyo meeshii la iga talo, then habeenkii xilli dambe qol la igeeyo, maalinkii dambena qalin la igu sameeyo. Waxaa la yiraahdaa matoma, meesha gashay, dhiiggiiyaa laga soo shubay, tubaa la suray. Alxamdulillah, calaa kulli xaal, maanta heer waxaan marayaa aan socon karo, hadalkayga walow yuusan badan yuu badanin, laakiin aan hadli karo. Alxamdulillah, cuntooyinka qaar aan la ii ogoleen, qaarna waa la ii ogol yahay, cuntada jilcana la ii ogol yahay. Alxamdulillah, intaana waa Ilaahay mahadii. Maalinkii aan dhaawacmay tiraka 5 maalin waxba maan cunin, waxna maan cabaynin, faleen baa wax ku cunay, waxna ku cabaaye, hadalkayguna muusan badnayn, hadalka waa la ii diidanaa. Maantana alxamdulillah waa hadli karaa, waana idin sheekayn karaa in badan. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad intaas aad igaga bogateen. Dadku inta badan waxay leeyihiin, Bilaal muhadlo, Bilaal muhadlo. Dhaqaatiirta iga codsata inaan hadalka aanan badinin, maadaama xabadu ay iga martay, dhuunta dhexdeeda ay martay.
الحمد لله دمان ددك إداونا وأمها جلنايا ددك إيشو دعينا وحايا جساك الله وخير دعادينا أيان مانتا آن إنتم كسو قاري ددك وحيشو دلعين وحايا جساك الله وخير جزاء واد مهد سنتهين ماشد كسو قادينا خير الله يتقو بدلو ولي وإذين باهان هاي وإذين باهان هاي وإذين باهان هاي إنتم كريا ماها قفك آنن أودين إنو قفت إنتي إيبي ماشان كسو دروحو أودا لينكي بروفيل كي صار انه كله فتو وقوف الرايسن كاو قدره هذه قوف الرايسن كاو قدره كرنا قيبها هو سعيو كهيري كرا نمبر كي يا كوميدي ده هدو سو ماريو جوغو هل كاسون وحيو سو دري كرا ان شاء الله عيب ما هاينا سو ماري انت سور اشتاك عن وحوي ديشتو وحاك عيب بدا انا انا ضيع عن ميل ميل ضيع عن اوه انتو مقرات مركا waxaan idin kaga soo baahday oo idin kugu imaaday waa jacayl aan idin jeclahay isku halayna isku keen halaynaayo waana rajaynayaa insha allah caawa inaan meeshaan anoo qoslayo faraxsan aan ka bixi doono hadoo la idmo intaasaa kaga baxay.